kulantihaboono wanaagsan akhyaarta kala duwan ee nala xidhiidhaysay meel kastoo aada joogtiin oo aada nagala xidhiidhaysiin waxaad ku soo dhawaatiin barnaamijkii toddobaadla ahaa ee xulka xogta toddobaadkaoo ah barnaamij aan ku soo ururno qodob wareedadii ugu waaweynaa toddobaadkan haddii ay noqoto dalka degmada iyo caalamka haddaba daawade haddii aan ku horayno dalka iyo weliba wararkii ugu waaweynaa ee toddobaadkan aan iisoo gudbinnay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa gudoomiyey munaasibadda ee lagu dhaqaajinayay dhismaha xarun jamhuuriyadda jabuuti ay saantalied cusub ay iyadu ka dirindoonto amba hawada sare udiridoonto weriyamaxamed cabdi ayaa warbixintaasukmadaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaiil cumar geele ayaa waxauu gudoomiyey shir howleed lagu soo bandhigay dhismaha xaruumo loogu talagalay degamceedka oo laga hirgelin gobolka ubu hirgelinta mashruucaasi jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxay la kaashatay shirkadda lagu magacaabo erospas technologi group oo laga leeyahay magaalada hong kong ee dalkaasi shiinaha mashruucaasi ayaa waxaa ku baxaysa lacagdhan hal milyan oo dollarka maraykanka waxaana dhammaystirka barnaamijkaasi loogu talagalay muddo shan sanno ah kaasiyo ka kooban toddoba qaybood oo xaruumaha laga kiciyo dagax gamceedka mashruucani ayaa waxauu yaha mid dalkeenna kadhigaya xarunta deexgamceedka dalalka qaaradda afrika waxaana uu ka dhashay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ah in dalkeennu uu noqdo wadanka kuwaad ee afrika ee ka faa'iidaystay adeegada saantaliidka kulankaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta shirkadda shiinaha ee barnaamijkaasi dowlada jabuuti kala shaqaynaysa wasiirka tacliinta sare cilmi baadhista iyo danjiraha jabuuti u fadhiya dalkaasi shiinaha haddii aan kusii soconno wararka toddobaadka ugu xiisaha badnaa dhinaca arimaha bulsho waxaa dalka laga dhaqaajiyey toddobaadkan xuska toddobaadka qaran ee istaageersigaa oo ku beegnaa siddeeddii bishan siina soconi doonaa ilaa iyo laba iyo labaatanka bishan aan ku guda jirno haddaba xafladahaasi ayaa ka bilaabmay caasimadda jabuuti waxaana ay ka sii socdaan deegaano farabadan oo ku yaalla dalka weriya maxamed cabdi ayaa ka faalloonaya jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxa laga dhaqaajiyey toddobaadka qaran ee loo asteeyey istaageersiga iyadoo munaasibadaasi lagu qabtay guriga ummadda kolku uu soo gaaray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed waxaa halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey hortaba wasiiradda arrimaha bulshooiyo istaageersiga marwe ulf ismaciil cabdow iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi waxaana munaasabadaasi ka soo qayb qaatay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda xildhibaanada golaha baarlamanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka munaasibadan ayaa mid sanad walba ay soo qabanqaabiso wasaaradda arrimaha bulsho iyo istaageersiga iyadoo ay la kaashato laamaha hoos yimaado wasaaraddaasi munaasibadan ayaa waxaa lagu soo qaaday sidii loo horumarin lahaa hanaanka istaraateejiyadeed ee ku wajahan waxqabadka habboon ee dhanka arrimaha bulshada waxana munaasabaddan ay ahayd mid si heer sare ah looga soo agaasimay guriga ummadda marsada d mp ee bixisa adeegyada faraha badan ayaa sidoo kale toddobaadkan waxaa lagu rakibay gawaarhi ku yimiday furfur halkii horay gawaarhidaasi loo qaadi jiray dhinaca iyo dalka etoobiya kadibna layskugu soo rakabi jiray kadibna loosoo celin jiray si ay ugu adeegaan dalka dariska etoobiya ayaa marsada d mp waxaa ka qabsoomay in gawaari furfur ku yimidday iyada laysku rakibo sidoo kale d n b toddobaadkan waxaa ka soo degay in ka badan laba kun oo gaadhi waana marso ee howlkar noqotay xaddeed sidaa ay xaqiijiyeen dadka macaamiishu weriya maxamed cabdi ayaa ka waramaya qodob wareedkaasi marsada jabuuti ee miltiberbos ee d n b ee deegaankaasi dowracleh ayaa waxay qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo adeegyada xagga marsadaasi iyadoo dekada d m b ayaa waxaa soo gaadhay baabuur fara badan oo kala duwan oo loogu tala galay in loo qaado dalalka degmada geeska afrika waxaana soo gaadhay dekedda d n p markab oo ah nuuca ballaahan oo qada baabuurka gaadiidka loogu talagalay dalalka ku yaalla degmada geeska afrika iyo kuwa qaaradda afrika waxaa sidaasi ku xaqiijiyey mas-uuliyiinta dekeda d n p ay gaadheen hirgelinta ujeedooyinka loogu talagalay dekeddaasi oo ah in ay ka jawaabto kaalinta jabuuti dhinaca caafimaadka haddii aan usoo noqonno ulolaha buufitaanka cayayaanka ayaa si rasmi ah looga dhaqaajiyey magaala madaxda jabuuti waxaana lagu howlgalayaa dayuurad yar oo iyadu hawada sare ka buufinaysa cayayaanka taasiyoo marar badan jamhuuriyadda jabuuti loo adeegsaday laakiin waxaa maata cusub in dayuuradaasi jamhuuriyadda jabuuti ay soo gadatay weriya maxamed cabdiya ayaa isaguo ka waramaya sidoo kale munaasibadaasi iyada oo qayb ay ka tahay ka hortaga iyo la dagaalanka kaneecada iyo cayayaanka wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradda qodaalka ayaa waxay dhaqaajiyeen oo lala ballaaran oo lagaga buufinayo dhammaan caasimada iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa tallaabadan ayaa waxay tahay mid lagu sugayo hanaanka daryeelka caafimaadka dadweynaha dayuuradan ayaa mid fulinaysa qorshahani <muchas> ay dhaqaajisay wasaaradda caafimaadka oo ay ka buufinayso dhammaan saddexda degmo ee caasimadda iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa hirgelinta qorshahani ayaa waxa uu joogay wasiirka caafimaadka doctor axmed rooble cabdile iyo wasiirka beeraha mudane maxamed axmed cawaale waxaana sidoo kale kasoo qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda labadaasi wasaaradood waxaan hadda aan gaadhaynaa wararka gobolka kuwa ogu xiisaha badan ee barnaamijkan qaybta ka ah dalka zimbabwe haddaan soo qaadano dalkaasi waxauu xaddeed noqday dalka ka aftoomay qamadidii dalka dibadiisogeyminaysa kadib markii dalaga beeraha ee dhinaca qamadida ee dalkaasi wax soo saar farabadan laga dareemay wariy maxamed cabdi ayaa ka faaloona dalka zimbabwe ayaa waxay duwaangelisay dalaga sareenka oo ugu badan sanadkii aanu soo dhaafnay waxaana ay ku guulaysatay horumarinta beeraha dawladda zimbabwe ayaa waxay sheegtay in qorshaha qaran ay u dhigtay xoojinta qodaalka si looga baxo baahido cunnada guulahaasi ay xagga qodaalka ee laga soo sheegay dalkaas zimbabwe ayaa waxauu ku soo beegmaya iyadoo dalalka qaaradda afrika ay ka cabanayaan qiimaha korukaca sareenka ka soo baxaa dalkaasi ruushka iyo ukrein dawladda zimbabwe ayaa waxay bishii oktoobar ee la soo dhaafay ay samaysay maalgelin loogu talagalay xagga qodaalka iyo horumarinta helidda biyaha ugu dambayna dalka ingiriiska ayaa isagu ku hunguobay ee u suurto geli weyday in uu ku guulaysto tijaabo dayax gacameed cusub oo uu dirtay hawada sare kaasi oo fashilmay kadib markii ee iyadaa arintaasi ay suurto geli weyday wariya maxamed cabdi ayaa qodobkaasi sidoo kale ka faalloonaya daawadayaal dowladda boqortooyadda ingiriiska ayaa waxay ka wargelinaysaa in ay dhaqaajinayso mashruuca deexgamceedka hawada iyadoo ay tahay markii ugu horraysay oo lga diro hawada waxaa si aad ah loo filayaa in dalkaas ingiriisku uu ka mid noqdo dalalka ka faa'idaystay adeegsiga santiliidka hawada tani waa tallaabo weyn uu qaaday dalkaas ingiriisku iyadoo la go'aamiyey wakhtigii loo dirayay deexgamceedka hawadaasi sare waxaana mashruucani uu yahay mid aad u ballaaran oo ahmiyad weyn u xambaarsan boqortooyda dalkaasi ingiriiska akhyaarta kala duwan ee nala xidhiidhaysay intaasi waxaa ku idhil barnaamijkii xulka xogta toddobaadka intaaan ku kulmayno barnaamij barnaamijkan la mid ah toddobaadka dambe waxaynuigu dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo